behalf of the Skilling Employment and Aid Enterprises of Australia, I would like to give you a brief story about SEEA. SEEA is Skilling Employment and Aid Enterprises Australia in Inc. The achievement of SEEA's project of sewing art, fashion and sewing art and fashion is part of the SEEA's current project aiming to skill and empower the African woman through creating a sellable items made by them. The plan was to ensure that women would develop enough confidence on how to use sewing machine and the craft of designing sewing items. The program was launched in 28th of February 2015. Our organization was created in 2014, and this project was started in 2015, and that's when we get the first funding. And the aim of this project was to create skill and employment for our women. We have a huge and beautiful, vibrant African woman in here, in this country. And they all wanted to learn to be someone, to do something in their new country. But it was very hard because of the language and the skills that they need to have. This sewing class is not just started suddenly. We created to bring women together because women always like to do something valuable in their hands, and that was one of these. And in 2008, there was a huge group of women who went to university. 21 women graduated in the uni, and they get childcare. After that, they get work, they get the scheme come out, and they were, some of them, they were a business owners. After that, we decided to have to develop more skills, not only sewing, but to have other skills, which is the sewing and cooking, hospitality, and strengthen their in English language, because English language is the key of everything. When you want to work, when you want to study, you have to have that English language. And we have partnerships, different times we have different partnerships in the first time. And now we have in Yarraville Community Center who is supporting our projects. We have RMIT who is doing these courses with the women. And when they built their skills and they reached a stage that they can say we know what we are doing, that's where we decided university come in and step in, and they are graduating in today certificate 3 of clothing production. What we get, the other things that we got was Helen, who was supporting our project. She was there for us all the time. Chris is supporting all the time now. We have very beautiful Margaret, who is teaches the certificate 3 of clothing production. And Peter, who is the boss of the RMIT, he's a project coordinator in RMIT, and he is really supported a lot. We have our community leaders here, Farhan Osman. We have other community leaders in Sudanese, Ethiopians in community, and in Oromo community. We are so proud today to launch our project. This project is not just graduation. It is they will graduate. These ladies, they finished their certificate 3. They will graduate today. At the same time, we got a funding for them to start their first social enterprise. And we will launch it today, that project. And I've had the privilege of working with Halima over the last several
kind of years, actually. I was also Halima's lecturer at university for community development. So when I met Halima, I knew there was something special about her, yeah? And it's been absolute pleasure to connect. We live locally, we live around the corner from each other, so we're neighbours, and I'm very committed to working with people, other neighbours, other people in the local area, in the city of Maribyrnong and the western region. So I see some faces here who are also my neighbours. So it's great to for all of us to work together to make communities strong. Yeah, we're all here for each other. And these types of programs are fantastic because they give people opportunities to gain qualifications, to learn English, but to connect with each other and build strong communities and connect with beautiful service providers or other agencies, you know, who are here committed to the same sort of passion work, yeah, the stuff we believe in, yeah. So I'd like to acknowledge that SEA, fantastic organisation, led by Halima and another group on the Committee of Management. So I acknowledge their work and their, advocacy to get the funding and support and people to listen to their ideas and how they can empower their own communities. So great work. I'd also like to acknowledge Yarraville Community Centre and Chris's leadership of that organisation. Chris, realising it was going to be 42 degrees or whatever it's turned out to be. What was it? 44. Hello. 44. Yeah, 44. And the building that we were in wasn't going to work so well. So this is a lot cooler. So Chris jumped in and offered this space, which I think is fantastic. But also Chris has worked in partnership with Halima, offering English language courses, but general kind of community development support as well. So thank you, Chris. It's good. Your leadership is actually really appreciated. And we've got RMIT. What a partnership that's been. So Margaret and Peter, and I know they do work with all sorts of diverse communities and are committed to supporting people's pathway in their learning, but also really practical skills that you can turn into a business, some sort of micro business, or it can be put to good use. These are skills we can put anywhere in your life, whether you're at home or in some work situation or for your community. So great work for RMIT. I wanted to talk a little bit about also the next bit of work, Maribyrnong, the worker who was coming, the officer from Maribyrnong Council couldn't be here tonight. She's unfortunately very ill. But Halima made a huge presentation to the full council at Maribyrnong and lobbied really strongly to say, look, we've got these women, we've got this group of people who have learned skills, great skills, what's next for them? And the idea is that we want to take them into another step to develop their business ideas, you know, to develop the products that they can make and to sell those. There's some really beautiful products and people will be willing to buy those. So the next stage is to actually take that learning and that work and make really beautiful, valuable products to sell. So that's another part of the journey, and Maribyrnong Council has funded that. They saw the value in this work and wanted to invest in it. So it'll be, yeah, that's the next stage, and hopefully we can keep adding and have new students coming through. We want new students coming through both this course but other courses. Yes, and beautiful. So, but also if there's any other ideas that you have out there for, learning or business or whatever, talk about it,
connect with some people and who can make these things happen. Yeah, so because, you know, we're willing to, people are here willing to support you to reach your potential, to support your families, to support your community. 2 years, it was quite a commitment, and I really want to talk about the dedication of the students, but before that I'd just like to acknowledge a few people and a few organisations. First of all, RMIT for providing scholarships, MyCare for providing the facilities in Pickett Street where we actually delivered the programme. So Margaret's dedication over the 2 years was fantastic. She's brought her a vast amount of technical skills. She's worked in industry for many, many years. Where do you work at currently? Sovereign Hill. In Sovereign Hill. So she's working in Sovereign Hill and she in Ballarat. I don't know if you've heard of that. And she makes the costumes and changes the costumes for the people who work there. And also, not just her technical skills, but her devotion and her care for the students themselves. So, the other person I'd like to talk about is a person standing very close to me. And in any community, there are pathfinders. And a pathfinder is a person who finds a path. And if there is no path, then she will work until she'll actually find a way to do things. And I'm very privileged actually to work in this project with such a person. And that person is on my right here, it's Halima Mohammed. So I'd like to give you a round of applause. And her inspiration, her tireless work, has been, she's been doing it for a number of years now, and in this particular project, this is a beautiful evening that we've got to finish off the project. Halima, you're a beautiful soul, and you're a legend as well. Congratulations, well done. So let's talk about the students and the course. So it is 2 years. We met once a week for 4 hours, and Margaret would take them through the process of learning their skills. And that 2 years, I know they've all got priorities, they've got families to look after, so the dedication was quite considerable to actually keep going for the 2 years. But not just the dedication, also the courage. The courage to keep going and to learn new skills and to face things perhaps that they hadn't bargained on when they started the program. You know, things like costing, estimating, English, quality, and doing this all in a language that wasn't their own. That's pretty amazing. So what we're going to do is we're going to ask them out one at a time, and we're going to give them the certificate. So. Congratulations, Singer. Thank you. Well done. Thanks. Yeah, take that. And we'll... Thank you. Congratulations, Dahab. Thank you. Congratulations. Thanks. There we go. Hadin, here's your certificate here. Congratulations. Thank you very much. And I think they're going to take a picture. Congratulations. Okay, well done. Thank you. Here we are. But the group have their names. Yes. Yeah. Oh, yeah. Yeah. مرعي قوى شمال عبد الرشيد
waxaan baranayay jaamacadda RMIT 2 years. Hadda ayaan graduation sameynay. Waxaan u mahadcelinayaa maama Xaliima Sheekh, qeyr Allah siiyo sida ay noo dhiirigelisay in muddo ah waxbarashada intaa kuma koobnaan doonto haddii la yiraahdo, waan sii wadaynaa insha Allah. Macalimiinteeni wixii dhammaan waan u mahadcelinaynaa. Unifaser TV-na way maasan tahay. Magacayga waa Binti Maxamed Xaashi. Waxaan maanta aad iyo aad farxaddayda lama soo koobi karo. 2 sano ayaan waxaan baranaynay fashion and designer, sida dharka loo tolo RMIT. Maasha Allah, riyadayadii way noo rumowday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan tii inay noo noqoto aan dadkayaga iyo dadkeena iyo faamiligayagaba aan wax ku tarno. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Xaliima, maama Xaliima, oo gabdhaha Afrikaanka markasta caawisa na taakulaysa, nagu tababarta sidii aan u gaari lahayn goolashayada iyo aan wax u qabsan lahayn. Waa u mahadcelinaynaa macalimiintii intii support garaysay, annagana waxbaan ku qabsanaynaa insha Allah. Qof kasta waxa weeye inuu riyadiisa inaan hore u sii wadno ma joojinayno. Wax kalaan sii baranaynaa, waxaana furanaynaa ganacsiyaal. Waxaan ahay hooyo 9 caruura leh. Waan Universal TV-na waa u mahadcelinaynaa. Waxaan meeshaan u joognaa oo maanta u nimi xaflad aan caadi ahayn oo ay ku qalin jabinayeen dumar Soomaali iyo cid kasta leh oo maaragtay safakeed qaadanayay. Marka hawshaasna waxaa lahayd oo qabanqaabinaysa oo mas-uulka Xaliima Sheekh Maxamuud, wayna ku mahadsan tahay. Annaguna gruubkeedii baanu nahay, waana kala soo qayb galay. Aad iyo aad bayna u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan waxaan ka soo qayb galnay barnaamij graduation ah oo ay qabatay Xaliimo Maxamed Sheekh Maxamed, oo loo yaqaan Xaliima Kaaraan, oo runtii ka mid ah dadka community-ga jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Melbourne aadka ugu dhaqdhaqaaqa. Barnaamijyo badan oo fara badanna runtii halkan ka qabatay, xaflad munaasabad qalinjibin ah oo ay ka soo qayb galeen gabdho Soomaaliyeed halkan iyo gabdho kaleba lagu guddoonsiinayo caawa shahaadadaas ama shahaadooyinkii ay ku guuleysteen. Barnaamijkaasna caawa ka soo qayb galnay. Runtii halkan waxaa ka dhacay barnaamij aad cajiib u ah. Waxaan runtii aan aad ugu faraxsannahay in gabdheennu ay halkan ku qalinjibiyaan oo shahaadooyinkaas iyo waxbarashadaas iyo tacliintaas iyo waxa ay ku qaateen runtii ay halkan ku soo bandhigeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid walba oo barnaamijka soo qaban qaabisay, gaar ahaan maama Xaliima iyo gabdhihii kale oo la shaqeynayay iyo ururka ay liidka u tahayba ama hoggaanka u tahayba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii tababarkan siiyey, oo sida aan hadda aan ogsoonahay ah RMIT ama jaamacadda RMIT oo runtii ka mid ah jaamacadaha ugu qiimaha badan waddankan Australia, gaar ahaan state-ka la yiraahdo Victoria. Waxay ahayd runtii wax cajiib halkan ka dhacay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo oo aan iraahdo hambalyo gabdhihii qaatay shahaadooyinkan ama ku guuleystay waxbarashadan. Waxbarashadu waxay ahayd sida aan maqalnay barashada waxaa loo yaqaano harqaanka, harqaan tolista. Waxay sidoo kale qaateen cilmiyo kale oo ay ka mid yihiin luqadaha iyo waxyaabo kale. Sidaan dareemeynay intooda badan hooyooyin bay ahaayeen, caruura haysta. Waxay ka soo qayb galeen waxay iyagoo reerkoodii iyo maxaa la yiraahdaa familidooda ka warqaba ayay haddana waxay isku dayeen inay wax bartaan. Marka waxbarashadu ma lahan limid, ma lahan wax ku celinayana ma ahan,
hadii aad tahay hooyo hadii aad tahay qof dhalinyaro ah hadii aad tahay qof waayeel ah intaba waxbarashadu waa ku furan tahay weliba halkan iyo waddankan Australia waxaa jira dad ku caawinaya oo gacan kugu siinaya inaad waxbarato marka qaab badan waxa loo bartaa jirta marka maalin baad waxbaran kartaa wiigii adoo howlahaaga kale guriga haysta marka waxaan jeclaan lahayn inaad ka soo qayb gashaan barnaamijyada kale oo ay maama Xaliimo waddo ama qaban doonto xagga waxbarashada iyo tababarada la xiriira aad baan idin salaamayaa sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkay Baafo oo barnaamijkan runtii qayb ka ahaa Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan barnaamij weyn oo graduation ceremony ah iyo launching project laba isugu jira inaan meeshaan maanta ku sameynay waxaa jiray gabdho muddo badan baranayay harqaanka oo African ah oo isugu jira East African community most of them ay ahaayeen gabdhahaas waxay sameeyeen howl aad iyo aad laba sano ayay course dhiganayeen certificate clothing production bay soo dhameeyeen kadib markay soo dhameeyeen waxyaabihii ay igu dhaliyeen waxa kamid ahaa what we will do after this course and barnaamijkaas sidaas awgeedna waxaan u soo helay funding ay ku bilaabayaan their first social enterprise oo ay gabdhahaas wada leeyihiin sagaalka gabdhood ah waa arrin aad iyo aad very important u ahayd maanta meeshaan ku graduate gareeyeen waxaanu launch gareyna also barnaamijkii dambe oo social enterprise koodi baan launch gareynay skilling employment and aid enterprises Australia waxay la shaqeysaa gabdhaha afrikaanka oo muxuu ahaa si ay u empower gareyso through education si aanu si aqoontooda kor loogu soo qaado sababta qofku aqoontu waa furaha nolosha saas awgeedna inay aqoontooda dhisaan ayaan maaragtay kula dadaalnaa skill kaleeto skills farabadan bayna sameeyeen waxay ka qaateen jaamacadaha waaweyn oo wadankan RMIT University certificate ay qaateen waa lagu abaalmariyay kadibna waxaan rabnaa inaan barnaamijkan kaleetana aanan sidaas uga harin annaga barnaamijka marka qofku uu nala bilaabo ilaa hawsha meesha ugu dambeysa uu ka gaarayo waanu la wadnaa ilaa qofkaas uu ka baasitigiisiyo potential ay uu gaari karo awoodiisa meeshay gaarsiin karto waa la shaqeynaynaa waxaa u qorshaha inay iyagu samaystaan social enterprise oo ay leeyihiin productigooda ay iibgeeyaan already marketing baan u sameynay waxaana u sameynaynaa sanadka soo socda business management hakoos oo isla gabdhahaas lagu dhisaayo inay awood u yeeshaan inay businesskooda maamulaan iyagu Xaliimo markii ay dalka tiin malaha sanadku markuu ahaa 2004 anigoo ahaa markaas gudoomiyihii Somali Community of Victoria ayaa ila soo xiriiray shakooyin baan u yeelanay sheekadaas oo ay ahayd fikirkeedii aad u sarreeyay ee ahaa in bal gabdhahan Soomaaliyeed guriga uun ku xeerano maxaabiista ah in balanka loo soo saaro oo markaan la baro wax iyaga anfaca taa iyadaahi waxaanu isla qabannay shaqooyin aad u tiro badan oo aan annagoo kaashanayna communityyada kale afrikaanka ah ugu yaraan ilaa si waxaan la bilaabay kharkhaanka waxaan la bilaabay waxyaabahaas oo dhan waa aan malaynayaa Xaliimo inay ku guuleysanayso in iyaduna jaamacad arrimaha ay wadaa ka baxayso ummad badan oo kale oo Soomaaliyeed ama Afrikaan ahna ay ka soo saarayso jaamacadaha dalka Australia inay si ay u helaan caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan taagnahay joogana ka qaybgalka Xaliimo ay ka qaybgal ay sameeyeen dad gabdhaha afrikaanka ah oo Soomaalida u badan qalinjabintoodii ay ku qalinjabiyeen iyo iyaga oo isla markiiba haddana u gudbaya inay iyagu xataa ganacsi ka sameeyaan hadda sida laga ballan qaaday Xaliimo maaha qof cayaara Xaliimo Soomaaliya alaabad badan bay u dilay dad badan bay caawintay halkana shaqo badan bay qabatay anigu waxaan qabaa ilaa 2004 kii ilaa maanta Xaliimo dad boqol ka badan ayay waxbalay intaan kaliya maaha dadkay waxbalaysay dad aad u tiro badan ayay waxbalay waana ku guuleysanay himadeedii iyo rajadii aanu ka qabnay in ummadan inta guryaha ka soo baxdo wax qabsato ay ku guuleysan doonto waxyaabihii loogu talagalay maasad
Good evening, everyone. My name is Shirmak Abdi, and I would like to thank all of you for coming here tonight. I would like to thank my mom for graduating tonight. برنامجك مانت ان حلي مكاره نغا سنتي اد اي اسري وحا كو قلن جيبيي اردي ان سو برناين كورسوين يا سكيلز كلا دوان ان مدو مانت ان انت كو قلن جيبيان انغنا وان كسو قيب غلني انو اه ديق تحليل ان اد حليمنا اد ولا شقيهو ان مانت شقديدان او غونيدادا ان كسو قيب غلني قيبتا افريكان كنا اي قيب لي واخ كا قادتي ان هدا كا اهي ان اتس كول افريكان اوستراليان وومن ان اكشن او ان مدحوينني ملي ايغو دورتي اما غودومينيمو اد حليمو وخي كميت هاي ددكا ان انسبيريشن كا ايغو سمين اي ee kamid tahay shaqooyinka kala duwan iyo dhiragalinta kala duwan ee dumar ka u qabaneeso waa mid anfaceysa dadkeena iyo afrikaan koodan hadaan dhaho. My name is Zainab Mahmoud. I'm from Eritrean community. I'm so proud to attend this graduation. It's for sewing certificate 3, and we are so proud to see this one. And I've been working with Halima in a lot of projects to support African Australian women, to empower African Australian women, and this course is so empowering because this course it lead to employment, and women they can generate more income. So doing that, women they can have their independency of financial. So this course, even it is an art, people to know how to sew, to do the sewing, and they can create their own brand, they can create their own design. So it's a lot of opportunity in this area because it include art, it include employment, it include it's learning for a long time. So, and Halima, I work with Halima in a lot of projects, just such as doing courses with RMIT. This is not the first time, but there is another course. We work in African Australian Women in Action. So we did a lot of courses with RMIT. Like the first one is the leadership. We graduated like 26 women from different countries of Africa. The women from different countries, and also there is another group of 26 also in entrepreneur and financial literacy being graduated last year. And this year we have 21 women. They are learning. They are studying certificate 3 in disability and individual support. So African leaders really, really they are looking for women to be empowered. So I'm so proud to work with Halima Mahmoud and with Deqa Tahlil, and we have a lot of women. They work in from Sudan, Ethiopia, Eritrea, and South Africa. We have a lot of women. They're doing that. So thank you very much for Universal TV, and we really appreciate your efforts.
Yeah, absolutely. I'll do it.